shirkan oo loo asteeyey inuu socdo muddo 2 bisha ah waxaa ka qaybgalaya wadamada xubnaha ka OIC iyadoo maanta diiradda lagu saaray la dagaalanka xagjirka iyo badqabka fikirka waxaana daha furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane mahdi maxamed guule qadar shirweynaha badqabka fikirka iyo la dagaalanka xagjirnimada waxaa furitaankiisa khudbada ka jeediyey qaar ka mid a wakiiladii ka socday 12 dal oo ka tirsan ururka iskaashiga islaamka iyo 30 urur oo caalami ah madane mahad maxamed guule qadar ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya oo khudbada halkaasi ka jeediyey furitaanka ayaa sheegay in fikirka xaqjirka uu ku cusub yahay soomaaliya islamarkaana uu yahay aragti la soo dhoofiyey taariikhda soomaaliyana aan meel kaga jirin soomaaliya dal muslim ah bay ahayd weligeedna tahay waa dal waddankii ugu horreeyey oo intay hijratul ula ayna ka dhicin madiina ay soo gaadhay islaamku soomaalidu markaa 1400 iyo wax la jira muslim bay ahaayeen yihiinna ilaa hadda waa sunni aan ku jirin shiico waa madhabda shaaficiyadana ku dhaqma taariikhdaa dheer ay soomaalidu leedahay oo ay kusoo noolayd nabad bay ku noolayd nabad bayna jaarkeeda kula noolayd haddaba fikirka xagjirka ahi waa uu ku cusub yahay taariikhda soomaalida ilaa waxaan xasuustaa 2006 kulligeen ba wada xasuusanaa markii ugu horreysay ee qof soomaaliya oo isqarxiya aynu aragno ama shaashadaha ka daawanno marka waa aragti inagu cusub oo lasoo waariday oo lasoo dhoofiyey oo laynuu soo dhoofiyey oo aynaan taariikh af iyo isirtoona u lahayn diinta islaamku waa dhexdhexaad qur-aankay ku xusan tahay haddaa laga hadlay wakadalika jacalnaakum ummatan wasada ummad dhexdhexaada aan xagjir ku lahayn shaqo marka in dhexdhexaadnimada in isudulqaadashada in iswada noolaanshaha in amniga intaba ay innagana dan inoo tahay ummadaha adduunkana dad u tahay diimahana dan u wada tahay waa wax aynu ka dhiragsannahay haddii aad fikirka iyo ra'yiga isku biirisaan labadan cisho inay noo soo bixi doonaan talooyin wax ku ool ah oo ka turjumaya sida aynu ula dagaalami karno fikirka xagjirka ah iyo sida aynu uga badbaadin karno dhallinyaradeena ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya madane maxamed maxamed guule qadar oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in soomaaliya ay ahmiyad weyn u leedahay in shirka badqabka fikirka iyo la dagaalanka xagjirnimada muqdisho lagu qabtay ayna tusaalo ka bixinayso taasi sida soomaaliya ay dib ugu soo kabanayso waxaa maanta inoo muuqata in soomaaliya dib isu taagayso amni lagu kalsoon yahayna ka dhalanayo in maanta lagu qabto shirweynaha islaamka adduunka laysugu yimaado magaalada xamar soomaaliya ay ka dhacdo waxay ka turjumaysaa amniga inuu dib usoo noqonaayo nabadgelyadu sii adkaanayso dowladnimadu sii adkaanayso soomaaliyana xubintii firfircoon ee ahayd ee ay dunida ka ahayd ay kusoo noqonayso soomaaliya waxay ka mid ahayd aasaasayaashii OIC xubin firfircoonna intaasoo dhan ay ka ahayd nabadda soomaaliya waa nabadda adduunka nabadda soomaaliya waa nabadda muslimiinta adduunka shirkan oo socon doona ilaa 30 bishan waxaa ka qaybgalaya wakiilo ka socda 12 dal oo ka tirsan ururka iskaashiga islaamka 30 urur oo caalami ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo culimada soomaaliyeed cabdinaasir daahir sabriye warbaahinta qaranka muqdisho